xaalad baan ayaa ku dhacay deegaanka degmada Baki kaas oo loo geysanay dhir tiro badan kadib markii ay dhuxush noqotay mihnadaad u ballaadhan oo ganacsi ah oo ay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi degmada Baki iyadoo ay saasi tahay haddana ma muuqdaan astaamo muujinaya in dakhradaasi kala duwan ee loo geystay deegaanka ay noqonayaan kuwo soo reynaya deegaankani waa deegaankan Baki waa iga soo galay heer ilbaw iyo loo ku masruufaa dhibaatada geed haddii la kugu nafi ku jirta ma sidee geedkan gelay waxaan u sidaa qallalay arrintan deegaanka si xaaluf ayaa dhuxushuna ay u sababta tahay ayaa ah mid la dareensan yahay waana taa midda goobta geysay suldaan ibraahim jaamac samatar waxaana u tilmaamay xaaladda uu maanta ku sugan yahay deegaanku deegaankii oo dhan dhuxushaasa lagu sidaa geedihii waad aragtaan wax alla wax ku yaalaa dhulkii ma jiro dhulkii wuu nabaad guuray wuu xaalufay waxaa lagu xalfiyeyna wax weyn maanta dhuxusha dadweynahana waxaanu leenahay war dadweynow dhulkii waad baabiiseen dhuxuleydii dhulkii way baabiisay dhuxusha ka ganacsiga uga qaadanaya iyo kan geedaha sidaya intuba waa cadowgii dhirta waxaanu leenahay waa in qaraar adag laga soo saaraa oo ku saabsan xukuumadda ka jirta deegaanadaasi ee hortimaada degmada Baki ayaa tabarteedu waxa ay tahay mid aad u liidata waxaana ay tani sababtay in ay udmaaro weydo wax ka qabashada deegaankaasi dabar go'aya sidaasi markii uu xaalku noqdo ayaana eedda waxa ay dib isaga riixday dhinaca kala xadayn la'aan haysata wasaaradda dowladda ee dhexe wasaaradda beeraha waxaan ka doonayaa inay beerihii iyo buurihii loo kala saarto ya wasaaradda deegaanka in inay deegaanka maxuu ahaa shaqaalo soo samayso wasaaradda xoolahana dayada ka mas-uula maxuu ahaa xoolihii iyo xayawaankii inay ka soo qayb galaan baduulna iyaguna maxayd wacyigelin waxay ka tali karayaan si kastaba xaaladdu ahaatee deegaanku wuu sii dabar go'ayaa dhuxusha shiditaankeeduna waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysa sii kordhaya qisada yaabka lehna waxa ay tahay waxyaabihii laga dhaxlay dhuxulaysigaasi baasan marka aad iyo aad baanu u dhib qabnaa xoolo way dhammaayeen saddex xaalad baa ka nool iga gubti labadno cagii baa baxay cabdalla cali yuusuf magaalada Borama.